maxay tahay walwalka aad ka qabtaan in ay dhacaan xasarado doorashooyinka ay sabab u yihiin? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا دمان دتك الصومالية نقد دعوانا يا تلفزيونك. أنا جو أكو حد لا يا مجا كديجان سهل صاري. أنا أن قدوميها وهاي أو دتك دت بدن برشد رهية كهاي أو ضياعش هاي كميتي هين أو متقن ول ول وين كقوى إن دار شدان أي كانتو حسر ضئي كانتو أو مدسو شقينا أو متقن الله صوكل مي وقتي خلافات منها صومر الجبل هذا صوماريا ولد جبل هذا أنت وضع بطن صومر هذا أنا قارب بطن وكله هذا أول إنسان تجد دونه وحارون تأدي أدي جوه السنة هاي إن دورشة عن تاهي تاك أي تاهي يقاب كدورشة هذا ضد وقف كرايان إن إنه كنته ولا يصير على ذات إنه كنته ومتقارنا ضد كأول كل جد وصوف هاي السنة هذا متقارنا نيك سبب حور ما يصير هاي إنه لا دعي دونه أنا بروح لا دعي دونه مركا أرنت أصلاً وحكي كيني كرت لباتين حقوق بدل صار درت هاد مركا أيام وحان أنا كجو أنصني بقنا سخط ده إنه وعي جيلين وأن قبل هذا مرة والدولة قبل هذا أنا وضعت كنو بالشتر هي تكأ ولو ماذا أقول يهنا ذا دو مركا سوماليا مركز تيجوا أنت أنا بدي جعل سوماليا وحالة جا مرمانة إن أرنت أنا أدي أدل لو جبر أركس نادم حاية لي حتى كهر أيام وحاء دعي دورش سوماليا لا أنا رأي لجان نقولين دورشة دي لحد هي سجالكي ومستقبل مصر عادي عاد حقوق بدن نعيتها أصعب ونقطة مركة مدحوين هي اللي جود دولة صوماليات دلكنا إنه قبضان إذا ما قرن كسيدا قبضان هو هذا دل بدن ودرس كأنك هذا نلاقه كمتها وأكتشين كينيا لا بد يكون يتضاد بدن لا بد يكون يسديد دي والقرص ده كده عاد يكون نتن إلى طبعا إلى كون وفات كبدن أي نص مليون كبدنا كبر كعين وأكتين دفع كنا عي يمتقعنا مشاكل كانك توبي هذا وحكة تاجن وحوى دورشة لسق خلافي أيها هذا ما أنت دجال السكية كجرة مركز سومالي ما دام أنا كأن بتدار سومرنا دجال السكية ودباتون أن سومرنا دورشة يمكن أيبا أن بتدار صوبتني وحان مركز ربنا إن سق براري تشنو دورشة أنا أي دهري وقتي والله وقت هلا جلي بل دورشة عن إن إلهي نجبت بادي إن كبر الشقينا دمانتينا أن كبر ركسنا هذا baraar kusana arintaas ayaa isku keenay keentay waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaga wada qayb qaataan arintaas ay nala fahmaan inay keenin karto walaas ay keenin karto Soomaali ku keenin karto way maxay tahay marka talaabooyinka aad rabtaan ama talooyinka aad doonaysaan in soo jeedisan si looga baaqsado walaaca iyo dhibaatooyinka aad ka dhax arkaysaan in doorashada ay sababi karto sidaysa tahay sida in baaqidina lagu dhagnuulan karo aad ugu qancin kartaan dadka ku lugta leh arimahaas in si موقتا عدك الله كلا جذنا عيو وأجنهاي وأجنهاي سم موقتا إن ضد بدن الدعاية وأجنهاي ضد كأن إنا وحنا عن بقية كلا دعه أيو كان وادع الهاي ندي أول لي كي أول لنا إنه دعور بيا وحاصل أول بدي أجيه لكن وحان ربنا إنا كباق من مركة أنت أسوع واي ما دام إنسان قوانين تي يدورشوا إنك يقاب كل ربع إنسان هين أن أجنهاي درين كاس إنه وشروا هذا ندرين كاس وحا كسيحون وحاوي جد حلنت خلافات كاشرة وعن أقنا وحلقة يا بعض إن بدنا كبدا إنك السرود مركّع خويا راتو إن صح الله حلها خلافات لكن أجدا وذكر النوم فرها وضد وحنا فر وضد النبضه ساعات درت أيام مركّع وحدتك أن أقول يجيرني دارشان نبضه ضل نبضه أيوة عليا هدي دارشان نبضه لواي ضل نبضه ما يبجريس وحنا عبسك قبلنا مركّع أنت عس اللي جبر عليك سنة لو بدأ استعجل حاجة الصومال محمله كرتو إن ما أنت ay arinta doorashadaan oo aan ugu keento dagaalna inuu keento wasaganay bisha April la soo dhaafay ayaa saganay waxaan rabnaa marka inaan arintaas ay baraarig noqoto wakab koolnay noqoto oo dadka Soomaaliyeed xataa ruuxi dareensan gardar dareensan la gardaran yahay amba in la boobay waxaan rabnaa sida muxuu ahaa banaadiriinta xamar laga yiraado xalaal calaq la yiraado oo laga sabr oo la sabro oo la dulqaato ayaa rabnaa دكتور بديو مانتا مر أي جدّة إن حلّنت خلافاتك دورشوين كصوبال يقرأ لسوس هرين وح أي شرعيين أو يرهدين إن وأنصح إن كرسي كم ده لبدي كرسي قبل هذا وقوي صوبال لان لجود دور تي تدبات كي هرة مقدشو إسلام ركان كرسي أو كصوبحي رئيس وزير كحجين كدلك وحلبان كن نقضي نمبر كيسلو يهاي لو بقول صدني يا سجال محاك عجب حي إن دب لوف الصحة كرسيجاسي يدو مركه هراء دوت إيو قيلة أي كسو يرتي دعوتنا أي جد. أرتا جد خرطة خلافات كسر يا لجربا إنه أرتا خلافات كحلي أرتا أرين أنك هذا
aan wax ka dhigi karno ma aha hadaana guddigeena ka hortaga colaadaha ma aha laakiin waxaan aniga rajaynayay madaxda sare doorashadeeda sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa iyo rag badanoo wasiiro ah doorashooyinkoodu waa inay mas-uuliye weyn ka muuqato doodba ayan gelin waxaa alla wixii dood gelihaya waa in laga bixiyay bay ahayd marka hore laakiin hadda doodaa la geliyey dood haddii la geliyay micnaheedu waxaa waa shaki baa jira laakiin go-aanka waxaa iskale guddiga xalinta khilaafaadka marka arrintaas waxaan rajeyaynaa inaysan igu keenin colaad un bis ayaan ka rajeyaynaa oo calaaqal la aqbalo ruuxii go-aanka la gaaray in labada dhinacba ay aqbalaan waxaa soo qaadatay in ay dana ku jiraan oo lasboobi karo ama laga ganacsan karo ama faragelin shisheeya ay keeni karto ama ay ku dhex jirtoba taa iyada ah maxaa keeni kara sideyse looga baaqsan karaa adinkuse maxaad ogtihiin horta arrintaas waa dhaqan soo jireen ee hadda sii xoogaystay arrintaas dhaqan dhaqan siyaasadeedkana dhaqsi loogama guuri karo waxaa lagu guuri karaa markii doorasho qof iyo cod la gaaro laga guuraa dhici karta in la yareeyaa dhici karta hadda waxaan ka hadlayna wacyigelin waaye baraarujin waaye in aan ogaano arrintaasu hadday gacan ka hadal gaarto qaranka inaga dumi kartaa dhibaato weynaa imaan karta marka aan ku waana qaadanno wixii aan soo marnay dowladaha dariska waxay ka dhacay aan ku waana qaadanno marka dowladda soomaaliyeed ee kabkabka hadda ah oo la isku kabkabaayo waxaa la rabaa inaan kabkabkaas isku kabkabidda in la xoojiya la rabaa ma ahee wax markaa sii dilaaciya oo colaad keena waxaa la rabaa in dadka mas-uuliyiinta ahee madaxweyneyaasha gobollada ah dadka guddiyada doorashada guddiyada xalinta khilaafaadka guddiga fiid iyo siid guddiga dadkaasoo dhan kulligooda doorasho khusayso waxaa la rabaa inay ogaadaan dadka soomaaliyeed waxgaradka uhuna meel kasta ay joogaan ay u istaagaan inaan haba yaraatee doorashadaanu aysan igu keenin qulqulad iyo xasarad aysan igu keenin oo dadka soomaaliyeed ay qora isku qaataan oo gacan kadal aysan gaarin waayahay mar walba waxaa lasoo qaadaa marka doorashooyinka ay dhacayaan in ay jiraan dad loo gacno qabto kuwo kale oo tartanka doorashada ku jira oo inta badanna lagu eedeeyo hogaanada maamul goboleedyada iyo dowladda markaasi joogto waqtiga uu kasii dhammaado tani hadda ay taagan tahay soomaaliya dhibaatooyinkaasi kama marna maxaad isleedihiin way kaga baaqsan karaan ama waa ay ku lug leeyihiin oo aad doonaysaan in aad hadda u sheegtaan in dhibaatooyinkaasi aysan ku lug lahan horta waxaa maadaama waxa aan ka shaqeynaba ay tahay wacdi iyo waano iyo inaan kor u qaadno dareenka dadka soomaaliyeed madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah madaxdeeda ra-iisul wasaaraha wasaare ku-xigeenka madaxweynaha guddiyada doorashada dadka maamulaya doorashooyinka oo dhan kulligeed guddiyada muxuu ahaa beeluhu soo dirsanayeen wax dooranaya waxaasoo dhan kulligeed aniga hadda waxaan ka hadlaynaa shaqadeennu waa baraarujin iyo isxasuusin iyo arrintaanu khatar inay ku keeni karto wadajirka iyo midnimadii dadka soomaaliyeed haddii aan si fiican loo maamulin marka waxaan rabnaa doorasho dadka doorasho boqolkiiba boqol lagu kalsoon yahay ma dhici kase doorasho waxaan rajeynaynaa la aqbali karo inay ka dhacdo gobollada soomaaliyeed oo doorashada dadka qaar ay sabraan dadka qaar si saxa loo maamulo ceebo waa yeelanaysaa waa la hubaa laakiin waxaan rabnaa inaysan arrintu aysan noqonin heer aysan gaarinin heer la isku dura inaysan gaarin waxaad og tihiin doorashadii 69-ka dhacday ilaa 40 ruux ayaa ku dhimatay waxaa waaye dhib waana doorashada ugu dambeysa ee soomaaliya doorasho ahaan loo galo markii toos loo doorashooyinka tooska ah laga hadlayo dhib weynaa ka dhacay marka maantana waxaa waaye waxaan rabnaa inaan nidaam dimuqraadi u gudubno nidaamkaas dimuqraadiga waxaa bilaabay hadda doorashooyin gobollada deegaanada kasoo bilaabay puntland ayaa laga bilaabay waxaan rajeynaynaa inay dhammaystiraan doorashooyinkaas waxaan rajeynaynaa gobollada kale inay jidkaas ay qaadaan waxaan rajeynaynaa 4 sano kabacdi doorashada wixii ka dambeeya in doorasho qof iyo cod loo gudbo ayaan rajeynaynaa laakiin markasoo doorasho dhacdo waxaa waaye dowladahan soo koraya dhan kulligeed waxaa ka jiraya aqoon la-aanaa jirta niyad xumi mararka qaar waa imaan karta dad inuu wax boobaan rabaa imaan kara marka khaladaadaa dhacaya khaladaadkaas mugayaan xoog lagu xallin kuwa maamulayana iyo xoog adeegsanin waxaa lagaa maarmaana marka inaan la nimaado marxalad wixii khaldamaa laga hadli karo la xalli karo ayaan rabnaa inay arrintu ay gaarto marka arrintaas in logada istaagaan rabnaa marka dadka dhanna waxaan ugu yeeraynaa arrintaas inay nagala shaqeeyaan annagana waa ka shaqeyhaynaa waana wacyigelin ma wax kaloon kari karno annaga oan ahayn wacyigelin ma jirto aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa doctor cabdiraxmaan cabdulaahi baadiow oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortaga xasaradaha doorashooyinka soomaaliya
oo falanqeyn inagula sameynayay walaaca laga qabo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxtooyada Soomaaliya.